madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa maanta dib ugu soo laabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaana wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayay ahaayeen kuwa ka qayb galay wadahadaladii la doonayay in lagu mideeyo bulshada gobolada dhexe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhexdhexaadinaysay si wadahadal ka fool-ka-fool loogu qabto maamulada gobolada dhexe iyo galmudugga madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wafdigiisa ay wadeen laba diyaaradood ayaa markay ka soo agdhigteen garoonka diyaaradaha ee degmada Gurceel wuxuu la hadlay warbaahinta waxaana ugu horeyntii madaxweynuhu ka waramay safarka ay ku tagen magaalada Muqdisho oo jeedkiisu ugu weyn waxa uu ahaa arrimo ku saabsan ayaha Soomaaliya iyo mid qosayda arrimaha gobolada dhexe waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subhanahu wa ta'ala inuu Soomaaliya amni iyo istiqraar iyo ujeeddo wanaagsan ku soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa walaalayaal annaku hadii aan nahay maamulka gobolada dhexe in badan waxaan hore u raadi jirnay Soomaaliya midnimadeeda haddana waa u taaganahay dibna waa u raadi doonaa waxaan kaloo si gaar ahaan si raadin jirnay in gobolada dhexe ay helaan xal mid ah oo loo wada dhan yahay oo ummadu ka dhex muuqato oo ay ku walaaloobaan oo ay u wada jeestaan dagaalka cadowga Al-Shabaab. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya in iyadu ay gacan bidixaysay shiiskii la doonayay in lagu mideeyo bulshada gobolada dhexe iyaduna ay ka dambeysay wax kasta oo halkaasi ka dhacay wuxuuna ugu baaqay bulshada gobolada dhexe inay u midoobaan sidii maamul mida oo danahooda u istaaga ay u samaysan lahaayeen arrinta waxaa hagal daaciyay dowladdii federaalka ee hore ee uu hoggaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogtihiin gobolada dhexe siday u kala qoqobeen isaga iyo maamulka hoggaaminayay kala qoqobkii waxaan rajaynaynaa markay dhalatay dowladda federaalka ee cusub inay ka bixi doonto ayaan rajaynayaa kala qoqobka oo ay aada ugu dadaali doonto kana turjumi doonto danaha shacabka gobolada dhexe waxaa aad iyo aad aan u aragnay inay ka gaabiyaan gaabisna uga jiraan ayna kala tashanahayaan arrimaha dadkii hore u kala qoqobay inay kala tashanahayaan ayna hilmaameen sida aad aragteenba shacabka gobolada dhexe ee hil iyo hooba la garab taagan markii lala dagaalamahayo Shabaab waxaan ku baaqaynaa marka aayaha shacabka gobolada dhexe dhammaan ku nooli inay aayahooda ka tashadaan isu yimaadaan isuguna yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka gobolada dhexe ee dhuusan Mareebo ama Mambici gobolada dhexe ah waayo waagii hore ummadaha waxaa lagu xallin jiray geed hoosti inta tagaan marka caasimadda ku soo dhaweyneyna dhammaan qaybaha kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed markii ugu horeysay noqonaysa ay dowladda cusub ee dhawaan dhalatay ay isku daydo inay bulshada gobolada dhexe iyo maamulada ka jiraba ay midayso iyadoo in muddo ay deegaanadan ka jiraan gobolada dhexe maamulada galmudug iyo soo kale maamulka gobolada dhexe uu hoggaamiyo Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan Abdi Jamal Macalin Ahmed Kalsan TV Galgaduud.